ان قف كسته و سوق كلي كرا كوبستور ان بلشوين تريير سومالان و خله ورغاريو موبل كوينو ريبا وحماتا سر رسمي لو دافري برنامج كابال مارينها يقيم ديميستا و سمييي توكانكا كوبستور او مانتا سر رسمي و بلا مونتي حركة شركة برنامج كاسي وحكا سوقيب كالي حلبان ومسؤوليين قدوميا روكتا كناعسيقا إيحبنا كالي وحانا هالكاس هذا الكسكة طبقات مسؤوليين تي يحبنه كالدوناية كسوقيب كالي تافورك برنامج كان بلادان اي توكان كوكو بيستور وكو بيحنويا أبان مرينها قاليقا ياسدو كلا قيمة ديميستا وكو سمييي ألابها كالدون اي ويبيو وحان مربو مهدعيننا إلهي النو سورتقليي إنا نو سكون نما نو قيمة دمستي عن سنة ضرب سبعين شرني سنة كيس ديدات عن معمول كحكول إنه عن إلهي مهدي وحن ده فرنا ساكة إن عنو قيمة دمستي سنة كوجو ينادى جوبستور سميسو عنو ده فرنو قيمة دمستي هاس أيلا السعودان إن كبدن بقول هديدود أو سب بلاش عنو سندورنا معمول كه بقول كه هديدود أو كم بدهين جواري يا رب قالي وكله وحن سود وين يا قدوم يا هروت جناسجة شمال عيديد إبراهيم oo sanadaha soo dhanba nala furi jiray inaannu soo dhaweyno in nala baarko inaan macmiilkeegi wax ku celinay oo aan la dareen noqonay dadkeega ee ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanadkii 8aad kala soo qayb galo shirkadda Gob Store oo guul weyn gaadhay iyadoo dukaankii aanu ka furnay markaas ugu horeeyay uu ku yaalay halkan Indhobirta dhismaha soo koobna maantana uu marayo alxamdulillaah dadaalkiisu kambaniga oo gudoomiyaha CEO-ga kambanigu runtii ay ka muuqato furfurnaansho iyo aqoon uu ganacsiga u leeyahay uu ku gaari maanta inuu gaarsiiyo lacag ku dhow $30,000 inuu macmiilkiisii dib ugu celiyo isagoo dhiirigelinaya inay wax ka iibsadaan oo ay la macaamilaan si joogto ah taasina waa smart waxaan ku hambalyeynayaa waxaan maantana ugu ducaynaynaa sanad guuradiisii 8aad oo qiimo dhimis sameeyay hadiyadna ugu celinaynaa bulshadiisii macmiilkiisii ayaan ugu ducaynaynaa kuna furaynaa barnaamijka maanta aad iyo aad Allah u baariko Allah horumariyo qof kasta wuu soo geli karaa Gob Store bulshooyin reer Soomaaliland wax leh wargaariga mobile ka wayno reeba oo ka faa'iideysta soo gal alaab $10 iibso dabadeedna hel baqtiya nasiibka markaad gasho deedna hel dee hadiyadda qaaliga cabdiqanna waxa leeyahay mar labaad aad baad u mahadsantihiin Gob Store qolada saxaafadana waxa leeyahay soo dhawaad oo inagaaba ku bilaabayna imika aniguna baqtiya nasiibka aad baan ugu wanaagsanahay oo haddaan ka qayb qaato waxa laga yaabaa inaan gaariga helay yari hadhow dadku soo dhanin malaha waa loo xagliyo isaga waa la siiyey ragga badan ee noocaasi wax heli doonana cid loo xaglinaya ma jirtaa halkaas laga helayaa waxaan xusuustaa mid hore oo ka qayb galay oo lagu qabtay meesha la yiraahdo hudaalka la garaan hadi oo kumbaniga la yiraahdo alfa uu sameeyey dabeeto iyagoo ummaddu sidaa wada taagan wada coogaya ayaan soo galo leeyahay malaha $30 bay taasino $30 dad bixiso waxaad helaysaa gafaar yar waxaad helaysaa sharabaad wax yaro kooban baad helaysaa waxaan waaweyn lagu heli maayo iyagoo dadka leeyahay baan idmiday dabeeto anigeenateyd waa baqtiyaan sibka wada galay dabeeto inateydna waxay yeeshay kaawiyad iyo baashi tibaa lagu qurxinayay iyo koobkiisa lagu kareeyay aniguna waxaan helay TV-gii weynaa ee 60-ga ahaa markaasay dadkii soo dhiirada oo yidhaahdeen wallahi meesha waa la helayaa mar hadii ninkaas mid soo istaagay wax la helay wada gala halkana waxa la yimid kaanu galeynaa aniguna waan qoreynaa hadhowna aan ugu qabsanaa horeynaa ninkaasi si gaar ah ragga loo siiyay barxadna uu ku fiican yahay isaga maxamed dad maashaalladii siyaasadu si waa socotaa isagana oo mar hadduu isaguna taagay waxa meeshaasi wadhina aad iyo aad baan mar labaad iyo saddexaad baan ugu mahadnaqayo kobaniga allah barakeeyaan leeyahay waxaan isleeyahay Gob Store waxyaabaha uu runtii dheer yahay baan isleeyahay malaha ganacsada kale intan arkayay waxa ka mid ah inuu dhiirigeliyey fursadna siiyey dhalinyarada dalka oo cidda kuu shaqaynaysa iyo ciddaad goobta ugu imanaysaaba boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ay yihiin dhalinyar ay isleegihiin tirada haweenka iyo wiilashu gabdhaha iyo wiilashu waana runtii ganacsi ka qayb qaatay shaqa abuurka dhalinyarada dalka waan hambalyeynayaa maamulka waan hambalyeynayaa hal abuurka ay keeneen waan hambalyeynayaa inay dib u eegeen ganacsatada waana waxay fiican tahay in lagaga dabadaydo oo ganacsatada kale dalku ay kaga dabadayto
وهالكي بختي نسيب كل جوردي ما شاء الله قف كل وقت شير بفائدة مركو جوب ستور سو قاله هو يفسد علاقته وهو فائده مر لباتك نسيب كيسو تجاهينيا وحلي ملك استشوكتان وشانس قاليا وجوب ستور سمايسي سو قاره نسيب كاغ تجاهي يبسو وحياة عشها هاي مركا عادي يبسطو ده عادي قاله مركا دلابتي يبسطو نسيب كاغ نتجاهي صندوقنا الجوردية لا تكون تبدو حيل هاين وأرين بينا ويل هاين لكن ماها وحقيق وكان عبد غني قواردو بنانك تاجيهم and iPhone 15 كي هل كانوا سعرين هاي and هدية ده قالجا وبقول هدية دوت مركب عن اللي ده نصيب كاجة تشابي مرنا والله هلا مرنا والله ويا سودو وهذا عانا حلوة عف وعروت هذا نصيب فضلاً هويو كعوي عروت هذا إني مسكحان يجده هم بكران أو سي عانا حلوة